waxay ka tirsan yihiin guutada 72-aad ee ka howlgala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaana ay soo banaayeen aagii ay ku sugnayeen Muqdisho inay u yimaadeen inay muujiyaan cabashadooda. Ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta barnaamij cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa muddo kooban xirtay wadada ka soo baxday isgooyska Jubba ee gasha Xamarweyne nawaaxiga taalada Darjiga Dahsoon. Waxaana ciidamadu ay gaadiidka ku amrayeen inay dib u laabtaan. Warbaahinta oo goobtaasi tagtay ayaa waxay ciidamadu weydiiyeen sababta ku kaliftay in maanta banaanbaxaasi ay sameeyaan. Askar ka tirsan ciidamadaasi maanta banaanbax dhigay ayaa waxay sheegeen in xaqoodii uu ka maqan yahay marka la eego mushaaraadka ka maqan muddo ay ku sheegeen sanad iyo 9 bilood. Muddo sanad iyo 8 bilood ah waxay ka maqan difaaca halanka soo xarooday, xaqoodii aan maqneeday, xaqoodii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kugu sareeyay, xaqoodii aan lahayn oo dalka aan ku leenahay nasiyaano. Qasuurta shacabka waa laga qaadaa. Xageed ka soo baxday adiga furuntaada? Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intu dhahayso. Aan ka socdaa sanad iyo 8 bilood aan mushaaraadnahay. Difaacana aan joogay madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Aniga warka sugaa baarlamaanka waxa ka maqlay askartii xuquudri oo wasiinay askari xuquul aanan ma jirin. Anagaana kamid ah xuquul aanan difaacana joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anaga aan u kaana xuquul intaan xuquul aan waayay. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquudeen ay nasiyaan. Qaar xuquul aan haajiro iyo qaar xuquul haajiro sanad iyo 8 bilood aan maas joognay. Xuquuq xuquul aan madaxda warka sugaynay madaxda ribood aan ku sugaynay xaalay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaa mushaar oo wasiinay. Wax mushaar oo qaar kood la siinay ma jiraan. Qaar difaac u jira oo nukuna waana kana. Xuquudeen inaan nasiyaan difaac ilaa kulamna diyaar u nahay. Qaybta 27-aad aan ulka guuta qaybo dhan waayaba waa isku wada mid. Ciidankan aan arkaysiin waa qaybta 72-aad guutada 22-aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey. Waa guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadeed oo qaybta ka tirsanayd. Waxayna ka yimideen difaacyada buulay qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jawhar iyo Balcad intuu dhexle mana kala socon. Waa isku ciidankii oo isku qaybta sanad iyo 9 bilood aan xaquuqdooda ka maqantaa. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay kusoo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacag oo kusoo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar waliba hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxdeen way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna annaga difaacyadan ku jirnaa cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalanno, inaan dowladda aan kusoo noqono iskuma keeni karno. Dowladdeenu waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdeena ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aana lahayn oo dad xaquuq kula aan ahayn ay ii sheeg ay noo cadayso. Salaaman Xaji Cabdiraagi, Soomaali Cable, Muqdisho.